anigu horta dee waxaan kasoo jeedaa family baan kasoo jeedaa diin leh, waxaan ahay nin soomaaliya muslima islaamnimo iyo caqiide ku dhashay baan ahay, diin nagu soo barbaariyey. Family waxaan kasoo jeedaa culimaa baan kasoo jeedaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baa mahadleh. Taa marka laga yimaado intana baarlamaan kasoo gelin ka horna waxaan ahaa nin mujtamaca muslimiinta ee Finland si volunteeriya muddo dheer ugu soo shaqaynayay. Ma oran karo masaajid Finland ku yaallo ana la soo shaqayn baa jira. Marka waxaan ahaa markaan siyaasadda ku jirayna dadkii maanu shaqaynaya waxaan shaqaynaya arrimihii iyo bulshada aan shaqaynaya. Markaana siyaasadda ku jirina horena nin waxaan ahaa ummadda u shaqaynaya baan ahaa. Haddaa noqoteena soo qabanqaabiyo muxtarama waaweyn iyo magaranaysa iyo maxaadirooyin howlo badan baan ka shaqayn jiray oo volunteeriya. Marka waxaan ahaa nin muslima oo dee Soomaaliya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, magaaladaasi ka degan, salaadiisa iyo diintiisa iyo isku wanaagsan yihiin. Siyaasadaad ku jirtood macnaheedu ma aha inaad diintaadii iyo caqiidadaadii dhaqankaagaad ka tegeyso, laakiin dee sideen ognahay saad sheegtay waxaa la yidhi bad kaa badan iyo biyo kaa badan bay ku hafiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay iimaankuna waxa weeyaan waa wax u baahan mar walba, waa sida mobilka oo kale. Haddaad mobilkaaga maanta jaajgare weydo beteri wuu dhammaanaya. Qofka muslimkaana iimaankiisa waa saas oo kale, marna uu daciifaa marna uu siyaadaa. Qof kastaana uu khaldamaa. Dee weliba siyaasiyiintu waa kuwa ugu khaladka badan baan oran karaa, dee siyaasad baaba lagu jiraa. Marka rasuulkeenu wuxuu yihi kullu ibni aadan khataa'in wa khayru khataa'in at-tawwaabiin. Qof kastoo bini aadana uu khaldamaa, kuwa khaldamaana waxaa ugu wanaagsan kuwa khaladkooda kasoo noqda. Marka waxa weeyaan dee khalado waaweyn iyo dunuub waaweyn ilaahay nagu ma rido, laakiin dambiyada yarare maalin baynu galayno in laga toobad keeno. Oo markasta qofku weyse qaadanayo waxaa la weyse qaadanaya, weysada waxa weyaan waxay kaa maydhisaa dembigii kaa dhacayay. Marka haddaan kusoo gabagabeeyo, waxaan ahay ama wadankaan oo yaraan imaado, waxaan ahay haddana stiil nin diintiisa iyo dhaqankiisa iyo soomaalinimadiisa ku faana, jecel dadkiisana jecel oo de ku dhex jira. Muxuu ahaa dee dadka aan la shaqaynayaana waxay ogyihiin aan nin muslima ahay. Xoogaynteed oo kale way ogtahay inaan jimcaha aan masaajidka aan tago oo muxuu ahaa anaan waxba lama aanan qaadan marka salaada aan tegayo. Way ogyihiin inaan u doodo 24 hours dadkeena muslimiinta ah baahiyooda khaaska ah, hadday noqoto inay hilibkooda xalaasha ay helaan oo aan laga mamnuucin, hadday noqoto gudniinka inamada, hadday noqoto waxbarashada islaamka. Marka waxaan ahay qof muslima oo meel kasteed oo joogada muslima oo waa diinteedii waddankayn joogan inaad waa waddan qofka diintiisa iyo caqiidadiisa lagu ixtiraamo. Oo dee waddan dadka waxaa ku nool diimo kala duwan leh, dastuurka ayaana qof kasta u damaanad qaadaya inuu diintiisa si boqolkiiba boqol ah uu magarana success askareeyo oo diintiisa uu tukan karo oo uu soomi karo. Marka asxaabteedana waabay igu hambalyayaan marka maalmaha ramadaanta la gaadho, marka iidaha la gaadho, way ogyihiin aan muslim ahay. Marka dee diinta maaha wax la qarinayo, ma joogno waddan diinta ay kontrabaanta.